munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayaan arday wax ka baratay madrasada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga Qadiije ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay hotel Mansour. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa wax ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta madrasada Qadiije, arday, waalidiin iyo marti sharaf. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood ku amaanay maamulka iyo mas-uuliyiinta madrasada Khadiija sida wanaagsan ee culumta diiniga iyo xufdiga Qur'aanka Kariimka mar walba da'yarta ay u xubaraan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maamulka maraakistan maraakis Khadiija bint Khuwaylid, maamulka maraakista Khadiija iyo macallimiintooda dumarka sharafta badan ee runtii midhaha horteenna ka muuqda ku soo tabcay ee soo saaray, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay jazaakumullaahu khayran wa baarakallaahu fiikum. Run ahaantii xaflad la xaadiro iyo goob la tago iyo madal ummadi ku kulanto waxa ugu qiimo badan madalaha caynkan oo kale ah ee lagu koryeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, shariicada iyo cilmigeenna qiimaha badan dadkii xambaaray lagu karaamaynayo. Waa goobaha ugu khayrka badan ee runtii meel lagu kulmo ugu mudan uguna muhiimsan. Maraakistan Khadiija oo runtii maraakis qiimo badan oo soo jireena oo midheedu ay muuqdaan ah, waxaa lagu bartaana ay tahay diinteena qiimaha badan iyo culumta shariicada ee kala duwan, laga soo bilaabo barbaarinta ubadkeena yaryar ilaa culumta shariicada iyo taxfiidka Qur'aankaba. Waxaan munaasabadan aan ka faa'iidaysanayaa aan ku boorinayaa naftayda iyo nafihiinaba xariiqayaa cilmiga faraha badan ee bulshadeennu maanta aad loo baranayo. Waxa muhiim ah oo inay barbar socoto ay waajib inagu tahay culuumtaasi inay korkeenna ka muuqato oo lagu dhaqmo, waayo cilmiga qiimaha leh ee horumarka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba lagu gaadhayaa waa cilmiga lagu camal falo. Waa cilmiga aan afka baarkiisa ahayn ee qalbiga ka soo fulaya. Waa cilmiga ruuxa bart. Waanu idiin mahadnaqnaa runtii, aniga Sheekhuba waanu idiin soo ducaynanaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala macad kaa barakeeyo halka uu doonayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha gaadhsiiyo. Saasaan insha allah idinka tagnaa. Waxaynu wax fadhinaa waa xaflad iska saaran laba xafladood. Waa xaflada ardayda dhammaysatay machadka ama ka qalin jabisay, waa dufcadii labaad ee ka baxaysa machad maraakis Khadiija bint Khuwaylid, iyo xaflada abaalmarinta ardaydii ku guuleystay kaalmaha ama la siinayo shahaadooyinka kala duwan ee sanad dugsiyeedkii tagay ee 2020 ee 2020 ilaa 2022. Haddaba ardayda maanta halkan lagu siin doono jawaayista ama shahaadooyinka waxay u kala qaybsan yihiin waa ardayda dhammaysatay machadka ama qalin jabisay ama aynu idhaahna ka qalin bedelatay oo tiradoodu ay tahay 22 arday. Waxa kale oo iyagana shahaadooyin la siin doonaa ardayda dhammaysatay 30 juz oo Qur'aanka oo iyaguna ah 4 arday, iyo 22 arday oo iyaguna dhammaystay 10 juz. Waxa kale oo iyagana shahaadada la siin doonaa ay kaga gudbeen marxaladda barbaarinta ama KG-ga waa iyagana 54 arday. Waxa kaloo la abaal marin doonaa oo jawaayista la siin doonaa hadduu Ilaahay raado maanta 59 arday. Cilmiga ay barteen ee iskugu jira cilmina waxa u qiimo badan waa maa qaala Allah wa qaala Rasuul. Dahabki iyo adanka jeclay dunyadoo idile dayin mahadi weeye wax badan waan ku dirsadaye tablada cadaano dhigiyo dumar xulkoodiye iyaga iftiinaga dadna daala cooshidaye iyaga qalbiga doojiyo diinta noo dhigaye daari ilaahay iyagan ka eray dawada rabay waj'ala fiiha sirajan wa qamaran munira وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد
شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما السائر أهلا لك في القلب مكانا أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها السائر أهلا لك في القلب مكانا أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها السائر أهلا قبل قبضين الشهادوين يا أبا المرين أيها هالكاسي لغو قدونسيي أرضي دي هالكاسي كقلين تبسي إسلامر كان وحكا برتاي علوم تدينيغا ugu horeeyo xuftiga quraanka kariimka umar oo ali bulsha tv argeysa